assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalayaal ku soo dhowaada meel kasto aad joogtaan, barnaamijkeennii ma og tahay. waxaynan insha allahu tacaala ku soo qaadan doonaa laba arrimood oo aad iyo aad u mucjiso ah oo dunida oo dhan ka yaabiyey. labadan arrimoodna waxaa ka waramay xabiibkii mustafa salallaahu calayhi wasalam muddo laga joogo 1400 sannadood ka hor. waxa uu soo saaray imaamu albukhaari xadiiskan oo warinaya aba hurayra can abi hurayrata radia allahu canhu ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, aba hurayra ilaahay raalli ha ka ahaadee wuxuu ka wariyey rasuulkii alle naxariis iyo nabadgelya ilaahay korkiisa ha yeelay inuu yidhi, idaa waqaca adzubaabu fi anaayi axadikum falyaqmishu kullah thuma lyatrax, haddii midkiin weelkiisa uu ku dhaco duqsigu ha quusiyo duqsiga kulligii ka dhowna ha ka soo saaro. fa ina fii axadi janaaxayhi shifaa'a wa fi laakhari daa'a, maxaa yeelay labada baallood ee duqsiga mid waxaa ahaaday dawo, ka kalena waxaa ahaaday cudur. xadiiskan cajiibka ah ayaa nebigu wuxuu tilmaamayaa in duqsiga duula ee weelka ku dhaca ama weelka biyaha ama cuntooyinku ay ku jiraan inuu had iyo jeer alle uu horaysiinayo baalka uu cudurka uu ku wato. dabadeedna wuxuu inoogu nasteexanayaa oo inoogu waaninayaa in haddii ayba dhacdo duqsigaasi waa inaad quusisaa oo aad gelisaa weelka uu ku dhacay, si labadiisa baallood markaa ay u taabtaan meeshii ama weelkii gudihiisa, kadibna waxa ka soo saaro. arrintan mucjisada ah ayaa nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu ummaddiisa faray muddo laga jooga 1400 sannadood. haatanna iminka casrigan iyo qarnigan aynu nool nahay waxa ay culimmada ugu waaweyn ee sayniska iyo dhakhaatiirtuba ay ogaadeen in duqsiga labadiisa baallood uu baalna ku wato cudur, baalka kalena uu ku wato dawadiisii. waxay ogaadeen culummadu oo daaha laga qaaday in baalka uu ku wato cudurka ay tahay cudurrada bakteriyada iyo jeermiska, halka baalka kalena uu ku wato ama jeenigiisa kalena uu ku wato fayraska la dhahdo bacterio vage oo burburisa bakteriyada. si kale haddii aynu dhigno, waxa uu labada baal uu ku wataa jeermiska bakteriyada dhalisa ama cudurrada dhalisa, kan kalena wuxuu ku wataa fayras disha bakteriyada ku jirta jeenigeeda kale. subxaanaka yaa allah, yaa uga waramay xabiibka moxamed sallallaahu calayhi wasalam in labadiisa jeeni duqsi aan cidina arkaynin, isagoo aan haysanin microscoob uu wax ku soo weyneeyo ama kubaacooyin wax soo weyneeya, yaa uga waramay in duqsigaasi labadiisa baal uu ku wato midna cudur midna uu ku wato dawadiisii. arrintaasi xitaa waxay kaliftay inay culummadu dib u baadhis badan ay ku sameeyaan oo ugu dambaynna ay baalkii dawada ay ku jirtay ay u adeegsadaanba in ay kula dagaalamaan cudurro fara badan oo ay bakteriyadu dhaliso. subxaanaka yaa allah. qodobka labaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow inu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo talabixin ahna uu inoogu dardaarmay. xadiiskanna waxaa soo saaray imaamu tarmidi iyo kayrki, waxaana warinaya saxaabiga miqdaad ibnu macdi ibnu karb can miqdaam ibnu macdi ibnu karb qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. miqdaam ibnu cadi karb waxaa laga wariyey saxaabigaasi inuu yidhi, waxaan maqlay rasuulkii alle naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatay isagoo leh, maa malaa aadamiyun wicaa sharin min batnin, bani aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa, bixasab bni aadam ukulaatin yuqimna sulbahu, waxaa ku filan aadamihii ama bani aadamkiin hudhumooyin yaryar oo uu ku tiirinayo ama uu ku istaajinayo adkaantiisa. fa in kaana laa maxaala fa thuluthun litacaami, haddii lagama maarmaan ay noqoto inuu cunto u cuno waa inaad saddex meelood meel ka dhigata cuntadaada, wa thuluthun lisharaabi, saddex meeloodna meel kalead ka dhigata cabidaada, wa thuluthun linafasih, saddex meelood kalena waa inaad ka dhigata neef qaadashadaada. xadiiskan cajiibka ah ee mucjisada ah ee la yaabka leh ee cilmiga ku fadhiya ayaa nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu ka waramay muddo laga joogo 1400 sannadood ka hor.
waxaana dunidu maanta ay ogaatay in qaabka ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu caafimaadka wanaagsan, ugu saxada wanaagsan ay tahay in uu qofka bani aadamka ahi isu dheelitiro cuntadiisa, cabiddiisa iyo neef qaadashadiisa. Arrintanna waxaa ku soo islaamay culimmo waaweyn oo looga dambeeyo cilmiga dhakhtarka ama caafimaadka ama medicalka, iyo culimmo waaweyn oo kale looga dambeeyo nafaqa qaadashada ama nutritionka waxa loo yaqaano. Waxaa ku soo islaamay caalimkii weynaa oo u dhashay waddanka Maraykanka, asal ahaanna ahanin Yahuudiya, oo la odhan jiray Andrea Weil. Andrea Weil wuxuu yidhi, muddo 40 sannadood ah ayaan waxaan baadhayay enzimada ama dheecaanada caloosha jidhka bani aadamka uu soo daayo. Waxaanan ogaaday, ayuu yidhi, qaabka ugu wanaagsan, ugu fiican, ee ka hortagga leh ee dunida oo dhan caafimaadka iyo sixada u ahaya waxaan ka helay, buu yidhi, xadiiska uu wariyey nebiga Islaamka ee Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Kadibna arrintan markii uu sii dabagalay, wuxuu ogaaday in xadiiskani uu yahay mucjisooyinka waaweyn ee uu soo wariyey nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, isaga oo markaa maanta laysla qaatay in caloosha bani aadamka, qofka caadiga ah ama normalka ah, calooshiisa bedkeeda ama masaafadeedu ay dhan tahay 1500 oo sililitir. Sidaa darteed, haddii 1500 aynu u qaybinno 3 qaybood, 500 waxaynu ka dhigannaa cuntadii, 500na waxaynu ka dhigannaa cabiddii, 500 oo kalena waxaan ka dhigannaa neef qaadashadii. Waxaana haddana la yaab iyo mucjise noqotay in sambabka bani aadamku marka uu neefta qaadanayo masaafada uu u baahan yahay ay noqotay 500. Subxaanaka yaa Allah, yaa uga warramay xabiibka Mustafa sallallahu calayhi wasallam, arrimahan cajiibka ah ee bani aadamku iminka ay daaha ka qaadeen, iminka un la ogaaday, waxaa uga warramay oo ay uga timi xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Sallallahu cala sayidina wa xabiibina wa qurata acyunina Muxammed wa cala aalihi wa asxaabihi wa man tabicahum biixsaanin ilaa yowmiddiin. intaynu walaalayaal, barnaamijkeenan ma og tahay mar kale aynu ku kulmi doonana. Waxaan idinkaga tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.